wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadirinta naga mudan meel walbo o aada joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkeenna xogta dunida qeybta labaad maanta oo ay taariihdu tahay ilabaatanka bisha maarso sanadka laba kunaylabaatanka qodobada aynu ku eegeyno qeybtan waxaa ka mid a ankara oo washington ka iibsanaysa diyaaradaha dhagaalka ee f xt maraykanka oo markan u gacan haatinaya turkiga kadib markii uu ogaaday in aan la loolin karin awoodda waddanka turkiga waxaan idiin helnaa warbixin dhinaci badan taabaneysa oo arintan ku saabsan sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha kuuriyada waqooyi oo dunida ka yaabiyey sidoo kalena dhoolatus aan caadi ahayn soo bandhigay xili ay ridayeen gantaalka isaga gudba qaaradaha banaamika ayanu ku falanqeyn doonaa ee daawadyaal markale soo dhawaada daawadfadlan hadii aad naga cusubtaayjanl snosrsidoo kaleraae siaanoqotodawadegofaceookngdonorka sidoo kalena mqanoosi sernk bilamikee madaxweynaha wadanka turkiga rajab erdogan ayaa waxa uu sheegay in wasiirkiisa difaaca uu wadahadalo la xiriira iibsashada iyo casriyeenta diyaaradaha dagaalka ee f uu kala xaajoonayo dhanka maraykanka waxaana uu sheegay in marxaladda wanaagsan ee arintan la xiriirta ay sii socon doonto tani waxay kusoo beegantay hadal uu warfideennada ugu warramay madaxweynaha xilli uu ku soo noqday waddankan turkiga kadib markii uu ka qaybgalay shirmadaxeedka deg degga ahaa ee madaxda ururka naato ee waqooyiga atlanta erdogan ayaa tilmaamay in ay jiraan habab wanaagsan oo ku saabsan casriyeenta iyo sidoo kale iibsiga diyaaradaha cusub ee f madaxweynaha maraykanka joy bedden ayaa ii sheegay in uu u bandhigi doono qaabka ugu wanaagsan ee aan u wajahano arinta aqalka kongareska waana la socon doonaa haddii aan gaarno gabagabada jihadaas waxaan heli doonaa fursad aan ku dhammeenno habka iibsishada iyo sidoo kale casriyeenta f sigistiin si dhaqso ah waana rajaynaynaa in si wanaagsan noogu dhammaato ayuu raaciyay waxaa xusid mudan in turkiga uu mareykanka u gudbiyey codsi ah in uu kasoo iibsado diyaaradaha dagaalka f n iyo agabka lagu casriyeeyo diyaaradahan ay isku nooca yihiin ee ka tirsan ciidamadooda cirka toddbi tobankii oktoobar madaxweyne erdogan waxa uu tilmaamay in f n ku uu xiriir la leeyahay ediyaaradaha f soo jeedinta arinta la xiriirtana ay ka timid dhanka maraykanka oo aysan ka imaan turkiga waxa uu tilmaamay in arinta khuseysa turkiga ay tahay in هل بليون يو أفر بقول مليون أو دولار وكبحي مشروع ديار دها دقال كي F-35 وحا مدن إن حكومة واشنطن أيسن كوريجين ديار دها دقال كي F-35 ودن كتركيا يد أمر مرسيو لوغا ديگا يو إناي أنكرا إيبستي نظام كا دفاعة هودة إيه يقان S-400 كا دي مركي مريكان دي أو تركيا سييو نظام كا Patriot مدحوينها تركيا رجب

ankaro waxay horey isugu dayday in ay ka iibsato nidaamka gantaalaha petriotka maraykanka laakiin washington way ka gaabsatay inay nidaamka difaaca ka iibsato turkiga iyada oo ku dooday in ay u baahan tahay ogolaanshaha koongareska si ay u iibiso alaabtan milatari lakiin hadda maraykanka waxa uu u muuqdaa mid dhanka turkiga usoo dabcaya islamarkaana doonaya markaan bal ugu yaraan qaladaadkii horey u dhacay in la soxo waana sababta keeneysa in diyaradaha casriga ee ftn adkuaitio alemarnka waxa uu ikhtiyaar geliyey nidaamka s o hunred ee turkiga isaga oo sheegay in muhimada un ay tahay in turkiga xiligaaa isticmaalinidaamadaasi laakiin xiligau arko ina ku haboontahay nidaamyadan inuu adeegsado taas oo ka dhigan in mareykanka xoogaha uu soo dabcayo islamarkaana uu ogaaday in xulafada turkiga aanu ka maarmi karin sababo jira awgoodbbhoose eeba n eegno krad waqooyi waxaay si rasmi ah ugu dhawaaqday nashc inay riday gantaalkeeda ug wenti ee isga gudbatelefisinka ay dowladu maamusho ayaa laga sii daayay warkan oo jahwararbahsan ka dhaliyay dunida xilligan kuuriyada waqooyi waxaa loo arkay inay haystaan wax aanay habooneen waxaana lagu tilmaama in tijaabada hubka loo jilay sida filimka hollywoodka ee maraykanka waxaa telefishinka laga baahiya kim jong-un oo ku labisan jaakad maqaar ah iyo sidoo kale oo kyaalo madow xili la arkayay muuqaalo wax lagu dardaray iyo muusic aada u cajiib ah telefishinka kuuryada waqooyi ayaa inta badan ee baahiya cuntada qoyska kim jong-un iyo sidoo kale dacaayadaha <muchas> ku saabsan heesaha militariga iyo bandhigga filmada ku saabsan wadaniyadda iyo sidoo kale waxqabadka dowladda tijaabada hubka gantaalka qaaradaha isaga kala goosha ayaa ka duwan kuwii hore maadaama si ka duwan kuwii hore loo baahiyey warka baahintiisana wuxuu ku yimid qaab wargelinah waxaana la baahiyey muuqaal shan iyo toban daqiiqo ah oo sida riwaayaddii oo kale loo soo jiray waxaana kasoo muuqday hogaamiyaha kuuriyada waqooyi oo iska bixinaya oo kyaalihiisa si uu si toos ah ugu eego tijaabinta hubka isaga oo leh aan sameynno arrintani waxaana muuqaalka lagu laray muusig xamaasad kicinaya iyo sidoo kale dhawaqa gantaalka la riday iyada oo warka ay akrinaysay gabadha caanka ah ee baahisa warka kim jong-un laguna magacaabo re jun he oo ay reer galbeedka u yaqaanaan pink lady dadka baraha bulshada isticmaala ayaa la barbar dhigay muuqaalka sida tobga iyo sidoo kale fiilmada bollywoodka dadka qaar ayaa sheegay in kim iyo sidoo kale jeneraaladiisa oo kasoo baxay hangar ku yaala garoonka caalamiga ah ee piong yang xili ay ag taagnaayeen qalabka laga rido gantaallada ridada dheer ay sidoo kale u muuqdeen kuwo isku ekeysiinaya atorayaashii filimkii uoaki ee the right staff waa muuqaal ku cusub daawadayaasha telefishinka koreyada waqooyi marka laga reebo muuqaalada laga keeno dibadda ee sida sharci darada ah lagu soo geliyo dalkaas kuwaas oo kuwa kulugto leh ay halis ugu jiraan in la marsiiyo ciqaab adag hadda ka hor muuqaal sidan ah kama aanu soo muuqan shaashadaha kuuriyada waqooyi waxay u muuqataa in waaxda dacayadaha ee xoogga leh ee wadanka ay ogaatay inuu jiro ficil dheeli tiran oo halkan ku jira waxay abuureen muuqaal cusub oo xiiso u leh daawadayaasha gudaha oo sida awgeed ka shaqeynaya sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka qaranka iyo sawirka kim jong-un muuqaal sida oo kale waxaa la baahiyay sanadkii la kunsaa kii xili hogaamiyaha kuuriyada waqooyi uu koray buurta lagu magacaabo begtu isaga oo saarnaa faras waxa uu u muuqday nin caateysan dadka ka dambeeya dacyadda kuuriyada waqooyi waxay sidoo kale ogaayeen in muuqaalka gantaalada lagu ridayo uu hadalheyn badani ka dhalin doono dibadda marka waxaa laga yaabaa in muuqaalka si ulakac ah loogu ekeysiiya filmada hollywoodka gantaalka waxaa laga ganay garoonka diyaaradaha ee piong yang sunnan haddii gantaalka lagu guuldaraysan lahaa wuxuu burbur xooggan gaarsiin lahaa garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dhismooyinka ka agdhow gantaalka hongson oawaa hub uu si weyn ugu faano hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jong-un wuxuuna fariin u dirayaa caalamka gaar ahaan maraykanka oo uu sheego in kuuriyada waqooyi ay gantaalka ku garaaci karto meel kasta oo dunida ka tirsan waa haddii lagu soo xadgudbo fariinta qaabka filimka hollywoodka ah loogu diray waxa uu dareen ka dhaliyey gudaha kuuriyada waqooyi gantaalka ridada dheer ee hongsong odobayaa sanadkii ab kunoabaatankii markii ugu horreysay lagu dahfuray dhoolotus milatri markaas oo cabirkiisu ama kakuriday xitaa falanqeeyaasha iyo kibradda hubka ee caalamka kuuriyada waqooyi waxay leedahay mid kamid a ciidamada ugu badan adduunka waxaa ciidankeeda lagu qiyaasaa hal milyan halka kuwa keydka ku jirana lagu qiyaaso ilaa iyo lix boqol oo kun inta badan qalabkeeda waa uu duugoobay laakiin ciidamadeeda caadiga ah waxaay weli waxyeelo weyn u geysan karaan kuuriyada koonfureed haddii uu dagaal dhaco kuuriyada waqooyi ayaa sidoo kale waxaa ku sugan ku dhowaad tobanaan kun oo ciidamo gaar ah kuwaas oo la filayo inay gudaha usoo galaan koonfurta haddii uu wax iska horimaada dhaco daawadaaragtdadbal qeybta hoosemitiga inoogu reeb barnaamijkeenna xogta dunida qeybta labaad waanaga intaasbarnamijkananig intaanku kulmi doononabadgelyo asalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu amatulahi